maamulka jaamacadda Alfa ee magaalada Hargeysa ayaa ardayda jaamacadda u soo martay qaaday khabiiro aqoon leh kuwaas oo sharaxaad ka siinayay qaabka loo sameeyo baadhista ama waxa qalaad loo yaqaan research-ka gudoomiyaha jaamacadda Alfa oo goobta ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay ka faa'iideystaan aqoonta ay bixinayaan khabiiradan marka waa jaanis tahaba markaan sheegno marka dhageysiga ayaa la isku fahmay marka wax weeye sanqadha iyo iyo waxoogaa ay waxaan in iska dhaafno point crisis qorta waxay ka hadlayaan haddana questioniska ayaad weydiin doontaan geesa kale aqoonyahanadii loo soo martay qaaday ardayda jaamacadda Alfa ayaa sharaxaad dheer ka siiyay sida loo sameeyo baadhista ama research-ka xiriir ba ka dhaxeeya ama saameyn bay TB iyo HIV ay isku leeyihiin ma fahmi waxa dhici karta research ka sameysay ina xiriir marka aad population ki dhex gasho ee aad sample-ka aad marka aad doonayso aad qaadato aad soo sameyso in xiriirkaas ka dhaxayn karo oo proof kareyso waxa aad ka sheekaysay title-ka aad qaadato inuu run yahay oo isa saameyn leeyihiin iyo measure something complicated like socioeconomic status. So if you're doing research with that as something you're measuring as one of your variables, I would recommend looking at previous research during your background section and finding what questions those researchers ask. Ugu dambeyn qaar ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta jaamacadda Alfa ayaa khubarada aqoonta bixinaya uga mahadceliyay aqoonta ardayda jaamacadda siiyeen. Inagana sharaf bay noo tahay sida wanaagsan ee aanu u accepti aan u infid gareynay in iyaguna noo soo accepti gareeyaan. Marka taana waan uga mahadnaqaynaa waxaana ka mid tahay dadaalada jaamacadda ay wado ee kor loogu qaaday ardayda si loo dhiirigeliyo heerkooda tacliimeed.